kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray garoon cusub oo diyaaradeed oo laga hirgeliyay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha cusub ee Galmudug goob uu ku sugnaa ayaa lagu soo warramayaa israsaaseyn ka dhacday in ay dad ku dhinteen. Magaalada Muqdishona wararka ka imanaya waxay sheegayaan dab ka kacay goobo ganacsi in uu geystay khasaare. Ciidamada Soomaalilandna waxaa lagu soo warramayaa in ay qabteen xayawaano si sharci darro ah loo dhoofinayay. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddaba waxyaabaha ay hadal hayaan warbaahinta ee la yaabka leh. Qodobka aan warka idinkugu soo gudbin doono qaybtiisa dambe waxay noqon doontaa shirkadda Maraykanka ee soo saarta kaniiniga loo yaqaano Viagra oo sheegtay iminka inay kordhinayso qaybta dumarka ee kaniinigaasi oo ay bilowday sanadkii 2015 kadib markii ay sheegtay in haween fara badan ay soo codsadeen.